difaacyaasha horyaalka Soomaaliya Premier League ee dekedda ayaa diyaar garow xoogan ugu jira kulanka finaalka Superkaabaha ay la qaado doonaan dhiggooda Muqdisho City x Benadir Sport Club. Wiilasha dekedda maalmihii lasoo dhaafay waxay tababar xoogan ku qaadanayeen garoomada kala duwan, saaka ayaana booqanay garoonka Benadir Stadium ay ku sameynayeen tababarkooda. Kooxda kubadda cagta dekedda ayaa muddo dheer ugu dambeysay inay hanato koobka Superkaabaha, balse sanadkan ayay rabaan inay gacanta ku dhigaan, iyagoo maskaxdooda ka guuxaya sanadkii lasoo dhaafay in laga qaado koobka Superkaabaha. Waxaana xilligaas ka qaaday naadiga jaaliyaasha Elmon oo hogaaminayay Macalin Cabdijoon. Naadiga dekedda ayaa labadii sano lasoo dhaafay waxay ku guuleysatay horyaalka Soomaali Premier League, iyadoo 10 kooxood ee ka qaybgala horyaalka ay u awood sheegatay inay tahay kooxda ugu awoodda badan oo hana karta horyaalkani. Kooxda kubadda cagta dekedda ayaa saaka waxay tababar xoogan ku qaadanayaan garoonka Benadir Stadium ee degmada Cabdicaziis, iyagoo iskugu diyaarinaya koobka Superkaabaha ay la qaadan doonaan naadiga Muqdisho City Club x Benadir Sport Club. Saaka waxay sameynayaan mid ka mid ah tababarada ugu xoogga badnaa, iyagoo maankooda ku haya inay qaadaan koobkan Superkaabaha oo muddo dheer ugu dambeysay. Kuna darso waa kooxdii labadii sano ee lasoo dhaafay ku guuleystay horyaalka Soomaali Premier League, waxayna rabaan markan inay qaadaan koobka Superkaabaha. Saaka anigoo ka socday idaacadda Goal FM, waxaan booqasho ku imaanay garoonka ay ku almiiteenayeen naadiga dekedda. Sida xiriirka ay shaaciyeen, koobka Superkaabaha ayaa la ciyaari doonaa maalinta Jimcaha ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha aanu ku gudi jirno ee January. Hogaamiyaha ruuxiga kooxda dekedda Macalin Yuu Cali ayaa ka warbixiyey diyaar garow ay u galeen koobka Superkaabka iyo siduu u daneynayo inuu maruun gacanta ku dhigo koobkan maadaama uu horu kula soo guuleystay kooxda laba horyaal isku xigta. Marka hore waa salaamantahay saaxiibnaani, waa ku dhowahay TV-ga Goal. Marka xiga haddaan ka hadlo diyaar garowgeena, ma mid wanaagsan aad u heersareeya, maxaa yeelay waxaan dheelaynaa kulan finala, waana hal ciyaar oo runtii labada kooxba ay si fiican ugu soo diyaar garoobayso. Marka dhinaceena aad ayaan soo diyaar garownay, waxaan jecelnahay kulankaas inaan ku guuleysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa sidaa sheegtay, kooxda laba sano xiriir ayay horyaalka qaaday, koobkanna muddo 12 sano ma aysan qaadin kooxda. Haddana waxay noo tahay xaggeena wax weyn, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku guuleysano, maxaa yeelay kooxda weli story ahaan ma aysan helin fursad inay horyaalna ku guuleysato Superkaabna qaado. Marka fursadaas ayaan haysanaa, waan dadaali doonaa ciyaar wanaag iyo inaan soo bandhigno maxaa la yiraa fair play ayaan ku dadaalaynaa. Ilaahayna guusha isagaa bixiyay, kooxda dadaasha ayuuna siin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa jiraan waxaa ka mid ah dhowr ciyaarto ayaan soo qaadanay. Shalay waxaa kooxda ku soo biiray Daa'uud oo Bariga Dhexe nooga soo biiray, Xasan oo isagana ka yimid kooxda maxaa ladhahaa Waxool, iyo laba ciyaartooy ka timid dalka Kenya, Irig iyo Qadar. Intaas ayaa ku cusub 4 ciyaartooy. Waxaan jecelnahay inaan ku guuleysano kulankan hadduu Ilaahay yiraahdo. Superkaabkuna waa koobka labada kooxood ee ku kala guuleysatay General Daa'uudka iyo horyaalka dalka ayaa ciyaara. Marka kooxdii, koox walbana waxa ay rabtaa inay ku darsato koobkeedii labaad ee sanadka ay xareysato. Marka waxaan annagana ka midnahay labada koox mid ka mid ah oo rabta inay ku guuleysato kulankan si ay Superkaabka sanadkan u xareysato, ay noqoto kooxdii qaaday ee Superkaabka. Muddo bil waan wadnay, maxaa yeelay horyaalka ayaaba dhow. Marka Superkaab haduu furmo 4 maalin kadibna waxaa la ciyaari doonaa horyaalka. Marka horyaalka diyaar garowgiisii iyo Superkaabkaba way isku yimaadeen. Marka diyaar garowgu waqtigaas ayuu noo socday. Sidoo kale kabtanka hogaamiye kooxda dekedda Cabaas Amiin Maxamed ayaa ka hadlay kulanka finaalka Superkaabaha, isagoo sheegay inuu rabo ku guuleysto koobka Superkaabka maadaama uu yahay hogaamiyaha kooxdan, isagoona laba jeer kula guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League. Diyaar garow aan ugu jirno Superkaabka waa diyaar garow aan muddo aan soo wadnay. Markuu jirin Daa'uudka dhamaaday ilaa hadda aan soo wadnay, waan gamekaas si aad aan ugu diyaar garoon. Wallahi billahi aad ayaan ugu farxay anigu kabtan u naadiga dekedda inaan qaado back to back laba jeer isku xigta. Haddana waa rajaynaa horyaalka soo socda, inkastoo kooxo badan nagala dhexeeyaan, waa rajaynaynaa insha allah inaan saddexeyno. Goran gamekan aan diirada saarinaa insha allah oo Jimcaha la dheeleyno dhigeyna minishibi. Koobka Superkaabaha waxaan bilaabnay koobkii ugu dambeeyey ee Daa'uudka markuu dhamaaday, hal wiig camal ayaa nasanay. Kadib horaanka bilaabna adiga wuxuu noo socdaa diyaar garow 2-3 bil camal noo socdaa diyaar garow. Naadiga dekedda waxaan la qaaday laba horyaal, ma qaadin jirin Daa'uud iyo Superkaab.
dhanka kale xidigii hore kooxda Muqdisho City Club Cadi Nuur Cali ayaa isku diyaarinay inuu ka hor yimaado kooxdiisa hore Muqdisho isagoo markan matalaya kooxda Championka ee dekada Cadi Nuur ayaa ka warbixiyay inuu ka hor yimaado kooxdiisa wuxuuna sheegay inay tahay farxad inuu kooxdiisa ka hor yimaado isagoo xushmad badan u muuji doona kooxdiisa tahnaani waana maasanta inaan ugu soo booqto xeradeena kooxda degada waan isugu diyaarinayna kulanka finalka aan la ciyaari doono kooxda walaaba ku faraxsanahay inaan kooxdeena hor wajaho in kooxa waqti badan la soo qaatay ahayd laakiin waxaan rajaynayaa inaan markan ay noqoto kooxdeeda cusub inaan kula guuleysto koobkay ugu horeeyay insha Allah taala waxaan rajaynayaa inaan koobkay ugu horeeyay kula guuleysto maadaama aan koob badan ku soo guuleystay kooxda degada sababta oo imada waxa inaan koob kale ku guuleysto marka kan waxaan rajaynayaa subarkaaban inuu noqdo koobkay ugu horeeyay aan kula guuleysto kooxdeeda cusub ee degada sagastaba labada kooxood ee Muqdisho City iyo Dekada ayaa wada ciyaari doona jimcaha isbuucaan ku gudajinay maalinta ugu dambeysa isbuucaan iyagoona diyaar garow ugu jira in ay qaataan kulan aad u qurux badan Cabdifta Cabdirashiid Abu Karnaani Goal FM Garoonka daadweyn ee Prado Stadium Exconis ee degmada Cabdi Aziz